بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسن داود هلكا واجنا لك حلاشة دورك واحد كوسو دباتا وركي قدن بي سوماليا وهبين سبدي اي سي بحي صحاة ياسو قليسة تاريخ دو حقوة استيسان تهيا سدحية طمانكا بيش ستحاد دي مارسو سنة كلاباتن كوبي لباتن هدوار وينرالي وكون اغدو قدو بدا داود دونتو وحاكقين مقنية سعيد عبد الله الدنيا وطي عيد ما آدوه بيسان ايا كسو دقي مقالدا مقدشو وحانا لوسو دويسي آد أسر إيسا هدوام حيتاي سلوتا بيش عالم كشركة اي وضانا وحالقو وضا انتطبات كان قديس ومقدشة كفرما ودوي كمقالدا مقدشو ولي حران ايا السببتا وان ولي لشاعن بولها امان كواركسو صاريح على دا صوماليا امارات كان وحي كوحمين ايسا دولد صوماليا ايا دو حرير حوق للي يلتاي صومالي لان هذا تايمان كي كوري سو نصاب وقتاي بلنا سبسكرايب نوصار موقال كنا لايك غري قبل لكنا فروح سيادو لغتو داودا وغو هوريا اهلا حوغا هل كان انسوق لينو مع السريد وعنكو بلاب ايا مدحوينها دولود قبلات كابونتي لان سعيد عبدالله الدنيا ايا ماانتو او سبتيا وحالو سو دوي جرون كا ديرا دا هاي مقالا دا مقدشو هادداني وهليان حبنا كتسان لابدا قولي بونتي لان ايا سفر كيسو وحا وكو سابسين يايك قيب قلكا وده هابل كحالك اللوغورة ذين ايو مران كدروشو يكال ديجي سجوب بلان احمد محمد اسلام احمد مدوب ايا تطبات كيو ركسو ديجي مقدشو إساقا وكولا مهر دعا لقا تي مشارحين افيانك اقل كسري الدبلوماسيين وحانا وكلا هاد ليا اري ما هاد دوروشو دي ساف قرواج كتاقن حلي كان دوروشو يكدلكا labada hoggaamiye ayaa iska soo hormariyay ciidamada u beesan oo kamid ah ilaaladooda gaarka kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugida amniga madaxweynayaasha afayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubaland jaamacad Dibraani ayaa warbaahinta si kooban ugu sheegay in socdaalka dani uu la xiriiro shirka xalka lagu raadinayo doorashooyinka federaalka hirgelinta qodobadii lagu heshiiyay 17kii September 2020 ee Muqdisho akor socdaalka dani wadooyinka caasimada muqdisho ayaa qarkooda la xiray balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta dhabta ah ee loo xiray jidadkaas kuwaas oo qarkooda lala xiriirinayo socdaalka dani war qarkooda waxay sheegeen wadooyinka caasimada loo xiray wafdi heer sare oo ka socda dawladda Turkiga oo lagu wado in soo gaaraan Soomaaliya garan caasimada ilaa wareedii kala duwan qarkood waxay sheegeen in jidadka ay xirnaan doonaan maalmaha soo aadan isla markaana loogu talagalay sugitaanka amniga caasimada inta shirka uu soconayo balse xog kale aan helin waxay cadeynayaan in magaalada Muqdisho meelaha qaar laga cabsii qabo in weerar qarxiyaha ay ka dhacaan oo lagu bartilmaameeyo sida xarumaha ciidanka hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowladda ee aagga madaxtooyada ku yaala daas ayaana keentay in wadooyinka la xiro inkastoo taasi si faahfaahsan warbaahinta aan lagula wadaagin ammaankii ciidamada ayaa ka mid ah qodobada ugu culus ee ajendaha shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee aad ugu weyn ay ku wajahayso fila Soomaaliya kuwaas oo la sheegayo in dana siyaasadeed iyo kuwo shaqsi ay u adeegsatay waa ciidamada gorgor iyo haram cad oo su'aalo dheeraad ah ay ka taagan yihiin isla markaana lagu baajiyay dhowr banaanbax oo Muqdisho lagu qabaray ka gadaal markii meelo muhiim ah ay xirteen xilibana ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad iyo xilibaan oo dhowaa waxa ay sheegeen in ciidamada uu dan iska soo hormariyay ee aadka u weesan ay tahay kalsooni darada uu abuuray madaxweynaha mudaxiliiskiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo xubnahan waxa ay sheegeen hadii sidaan uu sameeyay Farmaajo ay hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland si caadi ah ku iman lahaayeen magaalada Muqdisho waxaana la arkay ciidamada dani oo ka soo degay garoonka iyagoo aad u hubaysan isla markaana xitaa qarkooda ku raran qoryaha aadka u culus ee garbaha laga tuura oo furimaha dagaalka loogu talagalay xubnahan xilibanada oo aad u mucaarusan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in kala shakigan iyo sidoo kale in ciidamada hubaysan qof walba uu la yimaado ay ka dambeysay ka gadaal markii Farmaajo uu abuuray kalsooni darro siyaasadeed. Dani Axmed Madow waxay iimaanka ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la adeegsanayo ay weerareen hotel ay Muqdisho ka degnaayeen madaxweynayaasha reer Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud taas ayaana keentay shakiga weyn ay xubnahan ay muujiyeen. Dhinaca kale beesha caalamka waxa ay dadaalkeeda ugu weynaa ku wadaa sidii shirka ay ku qaban lahayd kaas oo magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashada dalka iyo is afgarawaaga ka taagan xilligan doorashooyinka Soomaaliya.
حبناها بيش عالم كو وحي دادال ديرادة كو بيحينيان سيدي مدحدة دالك اللي اسكوهر فريسين لها مدحويني ياشا مامول قبلادية ده هير شبيلة بونتي لان يجوب لان ايا يلاي حلقة الحقي جين مقالادة مقدشة يكو سوغا يهين اسدامار كانا ديارو يهين كقياب قلقا شركة إن كستو بيش عالم كو اي سانا سو سارين ورقادة يكو عدين يسو وقتiga الشركة سيو فرميو أحمد مدوبي سعيداني ايا او مقودو كوا قوان كودي وهر قلي مادام هوراي او دلبادين إن حيدابك قرونك ديرالها مقادة مقدشو ميلك بحسان قعانت عيدنك دولد لاغو قبتو شركة اسلامار كانا اي دقان تاس ايانا او مقودة امير حلقان هيرق شايا مادام النعيفة السرودية يسو قد بيان اسلامار كانا كايا باغدين سدح دي شيري فرماجو وعلامي اي قيبك هيدا بيش عالم كو وحا يوداد دالك يودن بيسي مدحدة مامو قبلادة دا كو كينيسو مقالة دا مقدشو يادو سيدو كلا إيسان كمرنان إن حبنهان ليسكوهر فديسيو مالمها سو سعودا نشير لوغا حد لياري مها دروشو ينكا دالكا golaha amniga ee qaramada midoobe ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay Soomaaliya doorasho ka dhacdo isla markaana marka la yeesan dib u dhac uu san iman golaha amniga ee qaramada midoobe ayaa qaraal lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta midoobe Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha December milmariye waxaana ugu baaqayeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyin dib u dhac la'aan markale qoraalka kooban 13 bag oo ay DRC Britain ayaa waxaa si aqlabiyad lagu ansixiyay 15 xubnood oo golaha sida ay sheegeen ila wareediyo waxayna caddeysay in adag tahay in la soo afjaro sababaha la xiriira khilaafka bishii la soo dhaafay u dambeeyay wadamada reer galbeedka ee xubnaha ka Afrika ee golaha ay ku jiraan Kenya, Niger iyo Tunisia kuwaas oo xitaa London ku qasbay in ay dib u dhigto codeynta 15 maalmooda Soomaaliya ayaa sheegtay in waqtigan loo qabtay isla markaana ku qabsoonto doorashada ugu dambeeyna 8 Febraayo xilligaas oo xilka ka digi lahaa madaxweyne Farmaajo balse taas ma isa dhicin oo xiisada Suuriya ayaa ka dhalatay arrimihii taagnaa taas oo keentay in dawladdu ay ciidamo adeegsato isla markaana khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo xubnaha doorashada Farmaajeeshan tuu gaabin dowlad goboleed ayaa waxa ay ku baaqeen golaha amniga qaramada midoobay inay qabtaan wada hadal isla markaana ay ku ansixiyeen heshiiskii 17-kii September kaas oo fashilmay ka gadaal markii dhowr jeer la isku dayay in laga wada hadlo dhinaca kale xirlaliyi hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyay dhageysiga dacwada badda oo maalin kadib ka bilaabanaysa magaalada Hague ee dalka Netherlands wafdiga Soomaaliya matalay waxaa ka mid ah wasaaradda kuxigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed xirlaliyaha qaranka danjiraha Soomaaliya qaramada midoobay ergay gaarka ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed xirlaliyi hore ee qaranka iyo wakiil kala duwan oo Soomaaliya ka socda Axmed Cali Daahir xirlaliyi hore ee qaranka oo faahfaahiyay kulamadii ugu dambeeyay iyo kan markii ay tageen Holland ay sameeyeen rajada muuqata difaacista badda Soomaaliya ee muranka Ingiriiska Kenya waxa uu yiri waxa aan hayna qubro sharci ah oo difaacaya badda rajadeena nama xumo hadii alla idmo waxaan ku kalsoonahay in loo xukumo dawladda Soomaaliya waa dhibane oo bad ay leedahay waxa sheeganeysa Kenya ilaa 3 jeer oo laga hadlay waxa socon way wada hadalkaasi waxana ka cagajiiday in Soomaaliya lagu shiro ama xitaa Djibouti la isugu arko sida darteed ayaan u hurweynay dacwada Kenya Axmed Cali Daahir waxa sidaas yiri Helaariyo ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay 24ka Maarso 2022 oo la eeg muddo balameedka la siiyay dowladaha ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa natiijada la sugayaa wixii ka dambeeyay 24ka isagoo tilmaamay inay ku xiran tahay maxkamadda kana madax banaan tahay labada dowladooda ugu dambeyntii Soomaaliland waxa ay sii xoojisay xiriirkeeda Imaaraadka Carabta ila leedahay iyadoo Imaaraadka Carabtana ay kaga faa'iideysanayso xiisada kala dhaxaysa dawladda Soomaaliya xubnaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay wakiilka Imaaraadka Carabta u soo magacaabay Soomaaliland Abdulla Al-Naqdi wakiilka oo Muuse Biixi Cabdi soo gaarsiiyay warqadaha aqoonsiga iyo salaan uga siday waaxda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa Biixi kala hadlay horumarinta xiriirka ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta labina Soomaaliland ayaa sheegay in wakiilku uu ka rajaynayo wada shaqeynta isla markaana ay ka dhaciiso labada dhinac oo horumar iyo iskaashi dhexmara labada dowladood sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland
ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland wuxuu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal ka dhaxaya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland iyadoo dal isku aqoonsan dalka lana xiriir la yeelatay arintan Imaaraadka waxa ay kaga faa'iideysanaysaa xiisadda sii xumaanaysa iyada iyo dowladda kala dhaxaysa iyadoo maamul goboleedyada Puntland iyo Soomaaliland u aragta kuwo ay xiriir la sameyn karta islamarkaana maalgelino kala duwan ku samaysan karta. Gudahaan warka habeen ee jenaalka xulashada wararka daawada waa nagiinta nabadgelyo.